xasiis baan kuu baryay heesta marka si loo eego waxaad moodaa malaha horabaarkiisa laguma qaado haddaba waxaan ka codsanayaa fanaaniin badan oo dibadda joogta u baahan dalka in lagu soo dhaweeyo shicibkana waxay u baahan yihiin in loo keeno xaji maxaad u ballan qaadi karaysaa ummadda ilaa inta ka sameysa horta hargeysada waa xaruntii fanka marti kuma aha cid kasta oo timaada oo fani ee waa magaaladoodii waxaan u leenahay inta soo socota soo dhowaada farxiid waxaan u leenahay magaaladu waa magaaladaadii sidaa aad u jeceshahay ayaa lagaaga jecel yahay marar kaloo badan la soo noqo waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa ustaad xasan ibaan dhuxulaab saalax oo sameeyey heestan dareen taabad kale reer hargeysa weliba reer hargeysa malaa maanta way jecel yihiin in magaalada laamaane ay aadka ugu bogeen sidoo kalena inkastoo hargeysa dee badba ay tahay heesaha loo qaadaa midba waxaad moodaa ta ka dambaysaa in ay ka sii dareen taabad badan tahay aduu hargeysa ma u haystaa horta laftarkaagu anigii hargeysa waana jeli doonaa su-aal kaga ku weydiiyo fanka aynu ka yarbaxno bal shaksi intaa barnaamijku inoo socda aan su-aal isdino xaaji waxaan ku weydiiyey dunida aan ku noolnay waqtiga cilmiye badan baa dadka soo mara xaaji maalintii kugu yaabka badnayd ama kugu murugada badnayd umadan laga qeyshan karta ama kugu farxadda badnayd wadde kaad jeceshayba waa su-aal adeebuwan baad tahay wax walba ku soo maraya waa su-aal si adag sina u fudud laakiin runtii dee waad arkaysaa da-deeda waqti aan yaabo maalin daranay soo martaba ma ima soo marinba farxaddu laakiin way badanto maalin kusoo kooba maa cabdi gabad bay soo gaaday way dadku su-aalaha kuma weydiinayaan imise heesood baa dareenkaaga jacaylka ka tirisay waa su-aal dee cabdiwiilo gaado arkaysaan iska sheegaatanow waa ilaa saddex afar waa runta u sheego ma jacaylo kala duwan buu hamise mid kale weya su-aasha waxaan ka jawaabi doonaa dadweynuhu maadaama arkiisa u taagan yahay farxiyewaanu kaadi kaadi had iyo jeer waxaa tidhi heestii ugu dambeysay ay qaadisa yurubgeeyo malaati ugu dambeysay may ahayna heestan anugu jeclaa farxii soo dhowo bal waxaad ka sheekaysaa hadda qofkaad jeclayd intaad horta naga dayso waxaasoo heesa oo jacayl ama gabar baad u samaysay mise way kala duwan yihiin oo dumar badan baad u samaysay naftaydu ma ka sameey naftaada waad ka samaysay war dadka u sheegi lahay heesahaaga way dhegaystaani dadku waxaan leeyahay waa garan kartaan hadda wax ma jeceshay mise waad ku guulaysata jacaylkuygama dhammaadaba mid horo yahaye waa jiray caawadanaan ka baqaya mid hor laynu helo in badan wareedhe dadku heesahaaga way dhegaystaan xaajow nin yaroo dacyarna waa tahay heestii iisoo xasuusa midhihiidsamaysay intaasumal macnaynaya waxa weeyaan runbaa hagaysa laabta miyaan huri karaa naftayda hubsiimo anoon u yeelan waxay hadaadu rabto miyaan halows iyo fudayd qudhayda u hallayn karaa hibasho waan ka simannahay haddaad qilayn hadafkaaga bal maxaa anay hawlaaya haddaba hibasho waan ka simannahay haddaanad qilayn